dalku xaalad iyo duruf adag buu ku jiraa dagaal sokeeyo ku jiraa diif iyo dihaar buu ku jiraa silib iyo sicir barar buu ku jiraa waa sicir barar la kowsaday xil qaadashadii muuse biixi 2017kii markii 8 bilood xilka hayay شعب ويناء جمهوريه الصومال لما يكسبوا جوجو التاتاجن والول يو البحار يو الاعمى هذه الجور مركا دمج يكتشرو دلكو حالد يا الظروف ادك بو كتشرا dagaal sokeeyo ku jira diif iyo dihaal buu ku jira silib iyo sicir barar buu ku jira sicir barar kuma aha ka dunida wada saameeyay ee dagaalka ruushka iyo ukraine sababay ma aha waa sicir barar la kowsaday xil qaadashadii muuse biixi 2017kii markuu 8 bilood xilka hayay iyo dalka waxa ku habsaday sicir barar iyo culays dhaqaale aad iyo aad u culus waxa inta inoo weheliyay abaar muddo xileedka muuse jirtay 5 sannadood abaartaas mid miyi iyo mid magaalaba weyla hadii iyo goor marka dal dulmi ka jiro marka cadaalad darri ka jirto marka xabad iyo xarig ay xukuumadi ku eerato marka qafaalasho iyo qalalaasi dhaco deeqda ilaahay way ku dhaa sidii la arki jiray abaartaami iyo mid magaalo oo maamul xumo dhaqaale maal jacayl iyo musuqmaasuq keenay iyo dalka iyo dadka ku habsatay waxaa taa inoo dheer oo shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaybo badan oo bulshada u dheeraa dhafoortaabad iyo agajuglayn caburin ayaa u dheeraa ilaahay ha u naxariistee haybo galaal baa wax laga hayaa dhudhudhubiso iyabaana helay dheeliyo kale ee abaar dhiiran lagu shaabo iyaa dhuuxday dunidiiye dhafoortaabad iyo weerar baa weliba noo dheeray iyadoo abaarta baahsan ee gaagma reebta ay jirto oo biyo iyo baadba la la'yahay muuse waa ka 50 gaari oo VA-da intuu istaba dhigo marna ka dego yidhaahda iga daba gucleeya marna ka dego yidhaahda dhaantaan ciyaaraya ee EGB iyo sacabka ii garaaca waxa weeyaan jeeskii ladnaadaa ma oga joog ninkii qaba marka muuqaalada la soo saarayo ee shaashada la dhigayo waxaa la dul dhigaa heesta dhaayaha aragtida fayow qaranka dhismayay arkaan markaynu khiyaaliga ka tagno dhaayaha aragtida dhabta ah ee fayow qaran dheeliyay arkaan dhiiftii danyartay arkaan dhuux qubanayay arkaan dhaayaha aragtida fayow taladii dalka oo lala ambaday bay arkaan dhaqaalihii ummadda oo lagu joorfalayay arkaan qarannimadii iyo qadiyadii jamhuuriyadda Soomaaliland oo la jaanjaamay bay arkaan dadkii oo la kala qaybiyey bay arkaan dhaayaha aragtida fayow ee dhabtii waxaa soo jira bay arkaan muusese wuxuu arkaa si kaloo wuxuu arkaa fursad ganacsi buu arkaa sheer iyo wax la mid u arkaa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland way ka dhareegsan tahay sida ay wax u socdaan ninkii loo doortay masiirkii iyo maamulkii iyo mustaqbalkii ummadda in maal jacayl iyo ganacsi inaga ibtileeyo waa mushkilad weyn bal madaxweynu noqday
oo lacag uu haystaa oo dhul uu haystaa oo bolood uu haystaa maxaa qaadka reer laascaanood ee ina jabuutaa uu soo dejiyo u geeyey bal maxaa u geeyey horta saamaynta ay arrintaasi leedahay nin ragina waa og yahay nacasna loo sheegi maayo waad arkayseen ina jabuutaawi oo garnaqsanaya oo weliba aan gobonnimada ka tegin waxaa kaloo shacabweynuhu maqlayay been fariinka muuse biixi iyo gogol aan laga heshiin aan laga wada hadlin inuu yidhi intuu dad badan soo lugooyey oo mudantii somalilanda halkaasaan idiin aanbabixinayaa hadda waa waxaan jirinba waad maqlayseen garaad jaamac garaad ismaaciil inuu yidhi arrintaas waxba kama ogin waana arrin xaqiiqada iyo runta ka fog magaalada laascaanood iyo nawaaxigeeda mashaqa ka dhacday dadkii muwaadiniintii walaalaa ahaa ee halkaa ku dhintay labada geesoodba waan tacsiyadaynaya ilaahay ha u naxariisto kuwii ku dhaawacmayna ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad sareecana ha siiyo markay arrintaasi laascaanood ka dhacday muuse wuu noo yeedhay haddaanu asxaabta mucaaradka nahay waxaanu ku wadnay oo filaynay arrintaasi kaarkay nagu hayso iyo culayska iyo warwarka ay nagu hayso in ay isagana ku hayso markii aanu ay wafdidii mucaaradku ay halkaa tageen waxay u tageen nin shidanaaba shidan nin baanaya oo waxna aan qaadanayn in yar kadib markii shirka aanu ka dareerayna tobankii urur ee waqtigoodii meel ku gaarka ahaa liisankoodii meel ku gaarka ahaa uu dhacay ee lixda bilood ahaa ayuu u yeedhay taasi waxay noo muujisay in aanu xal u jeedin inaanu nabadayn u jeedin iyo xasilooni in uu election games waxaan la yidhaahdo ama ciyaarihiisii doorasho kamaquurashada uun uu wado arrinta laascaanoodna uu u arkaba fursad uu kaga gabado doorashada dadka isbedeldoonkii ay doonayaan waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gudbinayaa taladii maalintaa shirkaa sabtida aanu ku siinay ee ahayd si xabad joojintu ay u hirgasho ay u dhaqangasho in ciidamada la kala fogeeyo oo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dib magaalada looga guro taasaanu ku talinay iminkana taasaanu ku talinaynaa in macquul maaha ciidankii oo isu muuqda in ay xabad joojini dhaqangelayso allah ha u naxariistee maxamed nuur fadal baa waxa laga hayaa maxamed nuur fadal rag intuu dhulkaa kala jiruu dhowris leeyahay haddii laysdhex galo waa dagaal waxa dhaboobaaye ha la kala fogeeyo ciidamada dibna ha loo guro ciidamada qaranka ee magaalada laascaanood ku sugan reer laascaanood odayaasha iyo dhammaan bulsho weynta waxaan leeyahay ilaahay ummad walba isagaa meel ku dhaqa oo ku beera ilaahay baa Soomaalilan inagu wada beeray ilaahay baa rixin abti xigto iyo xigaal inaga dhigay ilaahay baa dhiig isku dhiig iyo isku dhaqan inaga dhigay ilaahay baa iskeen baday wax kasta haddaynu samayno meel la kala tegi mayno waxaan leeyahay walaalayaal wixii dhacay waa laga kaban karaa waa laga heshiin karaa miiska nabadda aynu isugu nimaadno oo ha laysugu yimaado annagu haddaanu asxaabta mucaaradka nahay inaanu ka soo qayb gallo nabadayntaas yaa naga go'an oo aanaan muuse idinku eegin rejiimkan muuse wuu tegayaa waqtigiisii wuu dhammaaday border time ama waqti amaaha iyuu ku jiraa walaalayaal inoo kaadiya oo inoo kaadiya walaalayaal
هلاس آنودو وحكستوي نكيه شينك الرايو ضد إسعابينو سومالي لان عيد إذن كحكتا مجيرتو وحكستوي نكيه شينك الرايو لكن دولة فدرال كي سومالي عنو كدر سنينا أو مامولكا لنقونينا وحاسي أرين ماها سبب بدن أوغود يعني أرين تاسي مانقل أو أحين وحاني مانقل كو أحين قولك إلهين وقبيري وحاني مانقل كو أحين ددك وددقن أولا لا دد خاسي ميل مددقن أولا وددقن سومالي لان ميل لدي كتعليها مجرتها بدونك حمر يقال كعيو يكس مايو وحبن ميالان قولك أد ليلهين أد حق كل ليلهين waxa jira aan tusaaleyd in ka dhigaya kurdishka kurdishku waa qoomiyad 5 milyan afar dalbay ku dhaqan yihiin turki iyo iraq iyo iran iyo syria ku dhaqan yihiin hoggaan xumo iyo geysay hoggaan xumo dhan walba sii jisay marka somaliland baad idin ku leeyahay somaliland iyo dalkiiniya حقوق دي إننا أتكيه ليسا وحن كسو قبقبين إيا شعب وينا تمريد السومال لان ملك ستوف جوغو إكتا تاقن والور يو البحار يو لعباها إيا وحي كور ورسيهين الرنطا لاس عانوت كسوط وحي تعليهين ضد إسكميدا يدل إسكميدا يدد ولا راء وحن سلامي يا أو سيجارة وسلامي يا صاحب كي جراد جامع جراد إسماعيل وحن لا هاي لأرك إن شاء الله بسم الله الكريم نجو قول إيه دير كده لأرك نجو أو دعمان إن شاء الله بسم الله الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.